gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Barbara Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo ay wehelinayaan guddida ganacsatada ah ee ku deeqay lacagta loogu talagalay dhismaha xabaalaha cusub ee lagu aasi doono dadka geeriyooda ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inay xabaalahaasi cusub shaqayn doonaan, isla markaasina lagu aasi doono dadka geeriyooda amaba waqtigooda uu dhammaado. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan ganacsatadii ka qayb qaadatay dhismahan cusub ee loogu talagalay xabaalaha. يحل دبان محمود عبد الله يا بادن بريد وحانا هذا الذي ذي كم ذا كشغيني إني ورمرين تضط كنول يو إن حاجات تيجي ضيع ترك كاوياشا ما تكنول ما أنت واحد تهاجن هاي إن هالكيا إنه قط لك الله قبورها أما ضط كدين تاني إنه قط لك الله أو آذوب بلارن لول آذوب بلارنا ilaahay khayr badan ka siiyay ay iska kaashadeen ganacsato reer saaxila iyo Soomaaliland kaleba gobolada kaleba waday xabaalihii hore ee magaalada oo runtii ay dayacay tiro badan ka muuqday iyadoo la dul degay oo ay dhacday meelaha qaarkood in la dul dego meelaha qaarkood in lagu durko inay buuxsameen oo meelo dadkii lagu aasi la waayay baahiyahaas kulli markii ay muuqdeen ayaa keentay sababta in hawshan aan galo runtii guddi baan anagu ahayn aan ku galay hawshan lixda bilood muddiga gaadhaysa aan soo wadnay xabaalaha runtii ilaahay waxa uu noo fududeeyey oo aan soo deernay hadda baloogyo gaadhaya ilaa 12 meelood ama 12 qaybood oo gaadhaya marka la isku daro dayr aan ku sameynay gaadhaya 7 kilomitir wax ku dhow hadda inta dhammaatay iyo inta gacanta lagu hayo marka la isku daro dhulkiisu ilaa hadda waa qani dhulka dowladda hoose noogu deeqday waxa weeye 2 kilomitir oo dhow oo wax yar la insha allahu haddii loo baahdana way sii kordhin doontaa weli waxba looma iiminin waxa keliya in lacag ku bixinay waxa weeye xabaalihii magaalada gudaheeda ku jiray ayaynu deernay waxaan ugu talagalay markii hore qiyaas ahayd 320,000 inaynu ku dhammaystirno alxamdulilaah maanta waynoo dhammaystiran yihiin waxaan waxba ahayn ayaynu harsan intaan uu dhameynana idinka ilaahay rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam alxamdulillaah walaaliyaal yarta ilaahay subxaanahu wa ta'aala isaga mahadle waxaan ku kulanay maanta kulay meel lagu kulmo meeshii ugu qiimaha badnayd waana halkii masiirkeena gabagabeed inuu ahaanayo waa halkaa qabuuraha maanta aan joogno cusub maanta la furayo insha allahu ta'aala marka hore insha allahu ta'aala warta waxaa mahadsan ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka labaadna waxaa mahadle cidii isku xilqaantay inay magaranaysa magaalada berbera u sameyso meel lagu aaso dadkeeda amwaad ee magaalada saadhinta sida ugu horeeyso magaalada kulay maamulka dawladda hoose sidii laga dhawaajiyay maamulka degmada iyo ganacsatada insha Allah taala ku dhaqan magaalada berbera ee Dabshiil oo kale iyo shirkada Telesom oo kale maayilka degmada berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo isaguna munaasibadaasi ka hadlay ayaa sheegay in maanta laga bilaabo la ganaaxi doono cidda lagu arko inay xabaal ka qodayaan meel aan ahayn halkan loogu talagalay isla markaasina ay muuteysan doonaan xadhig iyo ganaax waa sida uu hadalka u dhigay ay kala shaqeyso waxaan jeclahay waa la hadlayna qodobada muhiimka ah oo uga faa'iideysanaya waxa weeye qodobka koowaad waxa weeye dadka reer berbera ee degmada berbera ku nool waxaanu xirnay xabaalihii hore la isku dulaasayay ee ama guryaha gelayay ama wadooyinka gelayay waxaan ku xirnay dir waxaanu diyaarinay goobtii loogu talagalay in wixii ilaahay subxaana watacaala waqtigoodu dhammaaday lagu aasi lahaa cidu noqona ma naqaano annagaa lagu aasayaa haddaan nasiibba u helno waxaan u sheegaynaa dadka reer berbera haddii la arko goob aan goobta ahayn qof ku aasaya dawladdu waxay u aqoonsanaysaa in qofkaasi xabal nololeynayay qof kale u aasayay sifo sharci baa qofka lagu aasayaa waxaa la keenayaa goobtan adeegyadeedii baa u diyaara waxaa la doonayaa meesha loo iclaamiyo loo diyaariyay waa halkan dhammaan taliyayaasha saldhigyada waxaa lagu amrayaa halkay ku arkaan goobta goob aan ahayn qofaa la qabto kiiskiisana la baadho kaas waa qodob xabaalahan maanta ay dawladda hoose ee xariga ka jirtay ayaa kusoo beegmaya xilli xabaalihii ku yaalay magaalada berbera dhammaantood la deeray isla markaasina la iclaamiyey in xabaalahan cusub lagu aaso dadka waana markii ugu horreysay ee xabaalaha ay maamusho dowladda hoose laga hirgeliyo degmada berbera maxamed telefishinka caalamiga ee kalsan tv magaalada berbera